السلام عليكم وورا الكنسين حارس له وسفير كيني وامباستور كيني مركان حتى ديك لصعدة فيسبوك وحدي رجليني نوعه إن أت لايك تي شيركنا لو ذاك سيدو كله نانك يوتيوب كا حتى ديك لصعدة وحا يدنا شرف إنه إن أت سبسكرايب كا يلا وذاك استصحب تا انت بقى إلى سميسان أدي هذا وما هتسنتهين وحن إيدين وذا موقال maantay aad ajeebkiisa u leh balse intaana gudagelin wax yar aan xusuus yar dewa jaclahay marka reactionada la sameeyay in qofka loo reactsiyo isagoo marka iska dhigay inuu meelal badan asagoo sirirtiisa jiifa inuu dalxiis ku tago amase diyaarad qaato haddase maxaan idin sawdaa reactionku muxuu ku saabsan yahay muxuu sayay bal aan idin fasaxo maxaad soo xasuusatay waa waayihii hore waa 77 waa 80 waa adiga ugu yaraan markii Soomaali ahayd hawshuse halka ma taagna ee waa ay ka duugan tahay waxaan u socdaa gogol kale oo aanan ahayn gogoshad haddii iga filanayso balse aan wax yar idin sii daayo hawshu siraad maaha balse way ka dugan tahay waa samaare iyo samiixa haddaad hore u maqashay siraad waayihii hore jacaylka iyo weliba xataa astaamihiisa aad si fiican u maqashay maantay way ay ka dugan tahay hawshaas oo maxaan u soo qaatay labadan gabdhood oo aadka u quruxda badan markaan idhaahdo samiixa iyo samaara waa maxay ujeedka aan labadooda rabo inaan idinkugu falanqeeyo ama aan idinkaga la hadlo videogan aad aragtaan dabcan videogan waxaan rabaa laba wiil absolutely aniga markaan reactionada sameynayo waxaan aad iyo aad u jeclahay marnaba inaanan xaqirin qofka markaas aan ka hadlayo waa laba wiil Soomaali dhanka social media especially youtube-ka haddii la yimaado aan ku ah oo Soomaalida dhexdooda aan ku ah su'aasha ii taagan waxay tahay idinkana idin fasaxaya inaad commentiga ku soo qortaan labadan wiil waxay ku soo caanbaxeen labada wiil aan ka hadlayo waa CK iyo Dirsal Cabdi labadooda maxaan u soo qaatay ujeedkan ka leeyahay maxay tahay maxaa marxaladda hadda la taagan yahay keenay ama hadal haynta igu dhaliyay inaan soo qaato ma dad isdagaalsanba may ma dad colaadi ka dhexaysa may ma dad haddii isku dhegana may balse meesha maxaa keenay baraha social media waxaa ka soconayay lamaano iyo weliba xataa jacayl ugub leh jacaylkaasoo lamaane iyo lamaane kale isku geynaya ambal fiiriyo ujeedka safarkoodu kala geeyey turkiga iyo weliba nairobi waa hee Dirsal Cabdi iyo weliba CK Dirsal Cabdi oo intuu kasoo tagay dhulkiisii yimid nairobi CK oo kasoo tagay isagana yimid turki labadoodu ay la kulmeen
laba gabdho qalanja ah aad iyo aad u qurux badan wa samihaya samara su'aasha aan qabo waxay tahay samara iyo samiha labadan wiil dadaalka labadan bir ay labadan iyo waliba xataa social media saameynta ay dadku u sameynayaan iyo waliba xataa taasoo aan isdhihi karo maxuu isbeddel ku noqon karaa yaa sahor gaari doona maxaan idhaahdaa yaa sahor gaari doona 1 million ka ma waxa ku hormari doona CK mise waxa ku hormari doona Idris Ali Cabdi labadoodu waxa garbaha ku haya oo hadba markaasi bulshadoodii rabaan inay gaarsiiyaan waliba xataa si fudud inay ku gaarsiiyaan waa million iyo million views yaa ku hormari doona ma waxa farskeedu aad u dheereyn doona walaashay Samara mise waxa aad u dheereyn doona walaashay Samiixa waynu ka sugeynaa horta labadoodu cidda ku hormarto balse xifaaltankoodu wiilashaan ma yahay kuwa halkan ka bilowday oo xifaaltankoodu ma wuxuu ahaa hadda mise waa mid soo jireen oo hor u soo socday okay waa yaab maanta labadoodan idinku ra'yigiina cabiraya yaad isdhahaysaan uu ku guuleysan doona jacaylka saxda ah ee aanan ahayn kii social media annaga quruxda aad arkaysaan ubaxyada la isku dhiibayo oo hadba dhinac marba gees dhanka dadaa eegto ubax baa la dhiibayaa bal dhankan kale haddana ila eg ubax kale la dhiibayaa labadan ubax la qaybinayo ma noqon doontaa mid jacaylkoodu mira dhala mise wuxuu noqon doonaa kii owrkacsiga ahaa ee social mediaha markuu xoogaa fiyuuska yar kaa gaabto dib loogu soo kicinayo inuu yahay haddaba waxaa mudnaanta mar waliba leh gabdhaheena soomaaliyeed oo magaca iyo maqaamkii maamuuska wanaagsan leh waa laba gabdhoodoona kala harin waa geeyo iyo geenyadeeda kale waa laba gabdhood dee aan kala harin haddii la yiraahdo quruxda iyo haddii la yiraahdo wanaagga iyo haddii la yiraahdo habdhaqanka intaba taasi waxay iga ahayd qayb yar aan ugu talagalay inaan ka hadlo balse kuma eka inaan barnaamijkayga kusoo qaato CK iyo Idris Ali Cabdi waxaa kusoo xigahee dad badan oo aan markaas weli aysan dadka fahmin kaliya fahmi kara dadka caqli ku garaadlayaasha ah waxaa dhankiisa kale aan dareemayaa inuu asagana xoodxood si yar wada ama iyada laftirkeeda xoodxood si yar wadata waan soo qaadan doonaa balse waa videoga xiga haatan homewaga a idiin dirayo ama aan ugu talagalay in aad qaadataan reaction kan inaad inta si maskax leh u dhageysataan eegtaan soo qiimeysaan soo fiirisaan kadibna aad ii soo qortaan commentiga aragtidiina maxay idinla tahay idinkan idinla wadaagaya yaa ku guuleysan doona hargeynta ama hargeynka jacaylka ee social media dhexdiisa guuxaya yaa ku guuleysan doona ma walaalkay CK iyo Samara mise Idris Ali iyo Samiixa aragtida waa dhankiina idinka ayaan idinkugu talagalay dhankaas inaad faraha ka furataan sidaad commentiga uga soo hadashaan oo aad u soo hadal qaadataan iyo taariikhdooda qaabkaad uga soo hadashaan videoga xiga
wuxuu idin noqon doonaa inaan commentigaas idin soo akhriyo oo waxaad ka tiraahdaan inaan ka soo hadlo oo video gaar ah waqtigaad igu bixiseen inaan idinkii idinku bixiyo. Waxay ka codsiyaa in aad si sax ah u eegtaan marka hore hadalkayga dulucdiisa meesha uu ku dhacayo, ujeedka maxay tahay, hadda maxaa keenay safarkii kan kale markuu ka soo tegay meeshaas uu tegay. Dhagaydhag, hawsha waa ila fahamtee. Waxaan idinka rabaa marka yaa ku guulaysan doona ama yaa bilada 1 million ku hormari doona. Haddii uu daris la ku hormaro biladaas qiimeynteeda waxaan siinay Samiixa. Hadduu siikii ku hormaro biladaas qiimeynteeda waxaan siinay Samara. Waxaan idin leeyahay dee qaabka aan aniga u fiiriyey faartayda gaarka ah ee soo saartay labadaasi, qaabka ay jacaylku u wadaan inaad idinkana aragtidiina aad gacnaha ka furtaan, balse waxaa ballanaygu ah videogan videogu ku xiga inaan ku soo qaato dee aragtiyadiina maxay idin la tahay. Homewaga su'aalaha idinkugu diraya waxaa ka mid ah, waa 3 su'aalood, way soo gaaban yihiin. Haddaad siikii maqasho, maxaa kugu soo dhacaya ama muxuu ku soo caanbaxay? Waa 1, 2 yaa milyanka ku hormari doona? 3 yaa jacaylka ku guulaysan doona? Commentiga adinkaa idinkeega tegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tani mar kale muuqaal qurux badan ee gaaban aad igala kulmi doontaan sidaan oo kaleeta ah. Waxaa idinkeega tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.